ninkana hooyadiibaa saas ahaan jirtay dabkii magaraansa ay awyeeshada soo qaateen bay ka mid ahayd. Af soomaaligan xaguu ka bartan leeyahay ma jino. Ee xaqiiqdaa taas. Marka aftirsiintii loo diiday xalaal qof aan xalaal ahayn miyaan aftirsiin u ogolaanaa? Markaan u diidnay aftirsiintii ee maanta ciise wuxuu ka cuni waayey inuu farq yahay marka la arkay wuxuuwaxyaabu maaragtay wadwado iyo dhaqamadiisa faraqu maaragtay dhaqamadiisa waa taqaaniin ayuu u jeestay dhinaca maaragtay tolkii aan farta wuxuu arkay daxabashadii iyo oromadii iyo qoomiyadihii kaleo wax kaga cunaysa canfartii annagaa dagaalka galay wuxuu yidhi de social mediaga soo galaya tuuti iyo covidii waa soo cidhanaya dagaal marka la galo tuutaa lasoo cidhaawo maqla soo ma dadkiisu wax kaga cunaya haa kaga cunay daaya ile waa jaahiliin jaahiliin buu arkay soo maaha haa kaga cunay daaya waa ninka maaragtay qofka facebooka ka soo wacaya inuu ka qabtay ka cabsanay oole aduu barbaartii baa tahay ma barbaar baan ka qabtaa uu taagan ninkan oo kale haddii ma garanaysa abu waa ku diray waa cararaa waa kii ma garanaysa baxsanaya weyaan ninkan oo kale naf male waa fuli waa maduu jeedaanba dee maxaan waxaan nii sheegay ma waxaan abkiisa aan ka hayo ayaan waxaan aan igala hadlay ah waraay dhegayso informationkaaga iyo waxaa tahay oo dhan baan hayaa waana ku ogahay harkaaga inaad ka cirata harkii ka carra inaad tahay walada adigoo kale maaragtay gacan umaba qaadnaba anagu hapu markaad arno maaragtay waaba seexdaaba tolkayow soomaaliya mid baan ii sheegay dad la dhegaystay dad aan la dhegaysan baa jira nuucan oo kale inagu markaad maaragtay hadal qaadaan ay bunbuunisaan maaragtay wax kaluus moodaya maaragta u sii soconaya kor buu sii soconaya ee xoolaha intaad dhegaysanaysaan waxaa nii dhaanta inaad waqtigiina casiisaan xoolaha caadiya ilan kan xoolaha dhaame nuucan ma garanaysa telefonka qofka inuu maaragta facebooka ka qabto liveka ka cabsanaya ayaa kula dhulbar maaragta xoreenaya dadkaygu way imaanayaan ciise dhulkiisu dhan bay qaadanayaan war mid baan kuu sheegaa niyo guurigaaga iskaga jir oo isku qari maqsinkaaga isku quful biirtaada iyo maaragtay alaabtaada soo daldalo maaragtay sordhigo qacqac markaa ka siisinno maarata xabad laifa soo gal dadkaagii baarkii kuwii jaahiliinta maaragtay aad ka dhalatay ee hooyadaa ka dhalatay magaraasa wac oo waxaa ku daraada soomaalidii macaaya waa nii jihaadaya waa nii halgamaya lacagtaa la soo sugo ila waa jaahiliin weyaana way kuu soo dirayaan waa hoole baniyo mid baan ii sheegaa ninkan oo kale inaan u jawaabo maan rabin laakiin waxaan rabay inaan maaragtay nii ifiyo nuuca uu yahay markuu soo gala maaragtay saa habu unku dhaha isaga cararay habu bas intaasoo ku fur gacan iyo qararac iyo may waa fulay waa fulay dabada intaa leeg dabada ayaa intaa leeg anaa nii sheegay habu unku dhaha bas u markaa u meeluu jooga maba arkaysid macnaa kuuli nuucan baa maaragtay dhul iyo wax qaadanay oo dhiyo nuu kala kaxaaya miyo gaarsiiya videogan videogan gaarsiiya laxdan laxdu kanaadalkaygo kuma khasaaranaya videogan gaarsiiya waxaan ku leeahay abu hadal maaha jiida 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 dadkaaga soo wad dadkaaga beenta ku afuuf maalin kasta ha madhaan maanta dagaalkii dhacay shalay dagaalkii dhacay inta ku madhata weydii dadkaaga nim way baaba-een adigay noqotay albaabka maaragtay aad deganta guriga aad degantaha markaad ka soo baxday banaankaa usoo baxday labada loo nag way kugu cayaanba ku ebeshtelanka maaragtay alo biira baan alo cinta baan saa ku dalba maqsinkaaga maaragtay kuji adreskaaga qari werigaaga nuucan baa maaragtay nin raga iska dhigay kaor waliyo oo kale kaxeeya miyo gaarsiya nacladdu nacladdu miyo bashi